waayeelka waxgaradka iyo madax dhaqameedka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Cerigaabo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu ilgaara ku soo eego gobolka Sanaag labadaasi sano ee xilka loo kordhiyey. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku ammaaneen waxqabadka muuqda ay dalka ka hirgeliyeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan una isugu nimid taageerada iyo bogaadinta madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan u leenahay waa kugu bogaadinaynaa labada sannadood aad iskaba lahayd. Dadku wuxuu leeyahay waa la siiyey sababtoo ah madaxweynayaashii ka horreeyey mid walba dee waa loo kordhiyey. Marka isaga shareecaddeennaba waxay ka dhigtay waajib. Wuxuu iska lahaa ayaanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyo u direynaa dowladda Soomaaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu ku hambalyeynaynaa labada sannadood ee loo kordhiyey, ee madaxweynayaashii horeba loo kordhiyey, ayaanu aad ugu hambalyeynaynaa. Waa madaxweynaha cirka iyo dhulkaba noo furay. Waa madaxweynaha wax walba noo sameeyey. Isagay madaxweynihii ka horreeyey ee kulmiye. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Labada sannadood baanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna xilka ha kuu fududeeyo. Waxaanu ka codsanaynaa dee madaxweyne bariga soo eeg. Marka waanu kugu taageersanahay labada sannadood madaxweyne. Dee wixii xaggaygaanu soo eegaynana madaxweyne waanu kaa sugaynaa. Anigu saaka horta waxaan hambalyeynayaa xisbigaygii aan aasaasay ee kulmiye ee ka soo baxeen madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo horumar u keenay dalka. Waanuna bogaadinaynaa labadaasna loo kordhiyeyna. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa in loo kordhiyo madaxweynaha. Waxaanuna ka codsanaynaa madaxweynaha gobolkan Sanaag wax badan buu ka dayacay. Iskuullada ugu daran wax uu ka dayacay. Meel walba dayac baa ka muuqda. Dee madaxweyne adiguna bal soo eeg, wax way qabteen badan laakiin wixii way dayacmeen waxay u baahan yihiin waxqabad. Waxqabadka gobolka labada sannadood gobolka Sanaag wuxuu u baahan yahay waxqabad fara badan. Dhoweynta labada sano ee kordhiska ee madaxweyne waanu soo dhoweyneynaa si kaliya laaba. Waxaanuna leenahay madaxweyne wixii shaqada aad qabatayna waad qabatay, wixii kaa dhimana haddaad ku dari doonta. Waxaa la yidhi kulli meel loo kala mahluug lehe annagu ka gobol ahaan waxaanu leenahay bal wixii hore ee hore noo seegayay dib noo seegino. Awalan waxaan halka ka hambalyeynayaa oo aan hambalyo iyo guubaabin u dirayaa muddo kordhinta loo kordhiyey labada sannadood madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne xukuumaddaadu wax badan bay ka qabatay. Tii ka horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayona wax badan bay qabatay. Gobolka wax badan baa laga qabtay laakiin ma dhowa. Labada sano in lagu kordhiyey madaxweyne gobolka ilgaara ku eeg ma kordhinaysa, istaabar bay dhacaysa. Waxaa dhacaysa waxaa looga jeedo waxa weeye wixii dalka dan ugu jirta dan ugu jirta dadkana dan ugu jirta dan nabadgelyada dan ugu jirta wax islaga eega wadani ugu jirta. Waxaanu leenahay haddaan ahay gobolka Sanaag annagu waxaan waayeelkii waxgaradkii uqaashii guurtidii waxa isla gartoo shirkanu jaraa'id u qabtay muddo kordhinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo haddaan dee raalli laga ahayn oo lagu kalsoonay loomaba yimaatee. Madaxweynaha mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kordhinta labada sano ay loo kordhiyey waa ku bogaadinaynaa. Wax tabashada gobolku wax badan oo la qabtayna waa jiraa, wax badan oo la tabanayaana way jirtaa. Waxaanu leenahay xilka laftiisa dee wax badan baa gobolku lahaan jiray. Wasiir ku-xigeen wasiirra way jiraan iyo wasiir ku-xigeenada wax si aanu tabanaynaa iyada lafteeda waa jirtaa, sababtoo asaami qaybta saamigaa lahaan jiray. Wax badan baa madaxweyne naga maqan. Waxaanu rabnaa gobolka in lasoo eego madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi baarlamaan guurtida. Aad iyo aad labada sano ay guurtidu u kordhisay madaxweynaha aad iyo aad baan u taageeraynaa. Erayara waxaan leeyahay
قدومية سليبان حلبا ديمان وحلكي صوب حلك أنا ونكايجنا ثانو كردسكين يو كردسكين كلنا وينكو راحنا حلك ديمان واتي صوب ورن كري وحلبا ديمان حلك ديمان دمائي دقي وحوي هاي كردين تم ذحوينها لو كردي إلا ماذا سنضوت وحن ووهم بليينينا وحن لنا هاي ماذا حويني ونكوهم بليينينا ونكو أقول هاي وحقبت كاغانا بلاري قبل كنا واكوب باهي هاي دول آن ولي آن هولها قارين باكرا وحقبت كاغو ينا لماذا سنضوت كوي هورينا واي راهدين أنا وحن لي هاي لماذا سنضوت وحن وقبو waxaan ku hambalyeynayaa labada sano ee loo kordhiyay isagoo xaq u lahaa oo laba masaloba xaq ugu lahaa wixii uu qabtay 5 sano oo uu joogay oo aan ognahay iyo iyadoo madaxweynayaashii horeba loo kordhinayay oo uu xaq u lahaa in loo kordhiyo labada sano ee dambe waxaanu ka codsanayna in gobolada bariga inaad soo eegto oo labadaas sano juhdi iyo shaqo waxaad gelisaa gobolada bariga soo eegto inaanu hambalyeyno muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi inaanu ku taageero hambalyeyno baanu ugu soo baxnay waxay ku mahadsan yihiin golaha baarlamaanka iyo maxkamadda guud iyo golaha guurtida وعمد يا حقا أولا هاي أنا أي شو سارين يا جرو أكو سلامي ورسم كافي عبد الرشيد هذا ستار تي في عير قابو صاحي معك وداعي صاحي انترنت هاي وباي صاحي كيف الاستعمال كيف كوفري واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات تم بات كوش بنكرتا ميل كست تجوبته تلسم إنترنت كده هو بيجشون ميل والب إنترنت كسو وكوش غني ما شاء الله إنت إن هالكم فردينه صح يعني شها عبى إنه هذا ليست مالك والله ما صدق هو رعاة دي مكابد هذه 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 ما شاء الله ما صدق صح واحد يدك دواء